topic for e marka aan ka hadalno caafimaadka adeegyada caafimaad ee laga heli karo mareykanka aada ayay muhiim u tahay in aad dar yeeshaa caafimaadkaaga aadana fahmtaa sida uu u shaqeeyo nidaamka caafimaad ee maraykanka adeegyada caafimaad ee mareykanka ma ahan bilaash waxayna noqon karaan waliba kuwa aada qiimahooda u sarreeya oo lacag badan kugu kacaa qaxootiyadu waxay heli karaan Ka bichyyan, eh, eh, kaalmo ay ku bixiyaan daryeelka caafimaadkooda iyagoo maraya barnaamijyada loo yaqaan medikedeka iyo kaalmada caafimaad ee qaxootiyada loogu talagalay medikdeku waa maxaa marka d waa barnaamij kaalmo caafimaad ah kaasoo caawiya faamiilada iyagoo markaas iskaga bixiya caafimaadkooda kuna dara markaas wax yar oo lacag ah mararka qaarkoodna daboosha qaraamaha caafimaad oo dhan oo laga yaabo marka qaarkood ina waxba aadan bixin reerka wata caruur yaryar waxay heli karaan medikade markii ay imaadaan mareykanka sidoo kale waxaa heli kartaa medikade haddii aad qaadato e gunnada lacageed oo loo yaqaano s s i oo loogu talagala dadka markaas oo curyaanada ah ama aanan shaqeysan karin gobol <gawal> kasta wuxuu leeyahay shuruudo duwan si aad u hesho yani e, barnaamijka medikedeka waxaa jira medikede y kala duwan sidoo kaleet ookaladuweynnafkooda isumid maaha waa inaad doorataa marka kan adiga gaar ahaan kuugu fiican dhaktarkaaga kuugu dhow ama dhaktarkaaga gaarka u leedahay uu aqbalayoskafimisticmaalka e, e, medikedka sida loo isticmaala medikedeka kiishayahaada ama qofka kaisewaakerka kuu ah ayaa kugu caawin kara in aad dalbato medicede bisha ugu horeysa marka aada mareykanka imaado waxaa heli doontaa kaar kaasoo kuu imaanayo boostada ama bokxka boostada una isticmaali kartid marka qarashka isbitaalka iyo aragtida dhakhtarka natarkiisa qaarkood hasbitaalada <simitation> iyo dhakhaatiirtu ma aqbalaan <simitation> medikede iyada qaarkood ama qaarkood medikad oo dhan maba aqbalaan marka wac marka hore oo dhakhtarkaada wac si aad u xaqiijiso inta aad marka ballan aadan sameysan ka hor aan ka hadalna marka muddada aada heli karto medikedeka ilaa todoba sano ayaa heli kartaa medikeyde laga bilaabo ee maashahaada dalka mareykanka goboladu ikhtiyaar bay leeyihiin in barnaamijka medikeydka ku daboolo wax ka badan todoba sano oo gobol walba asigaa ikhtiyaar lahoo siyaasad gooniya ayuu leeyahoo ku shaqeeyo qaxootiyada aan lahayn medikede sameeyana lacag badan ma usoo bixi karaan barnaamijka medikeydka oo masii heli doonaan kaalmada caafimaad ee qaxootiyada haddii aadan u qalmin medikade waxaa suurtagal ah inaad heli karto kaalmada caafimaad ee qaxootiyada sideedda bilood ee ugu horreysa mareykanka sideedda bil kabacdi ma usii qalmi doontid kaalmadaas caafimaad cmis caafimaad oo gaar ah marka taasaan ka hadalno marka qaarkood shaqsiyaadka iyo familada waxay iibsan karaan caymis caafimaad iyagoo mara shaqadooda ama si toos ahba ee u iibsada iyagu cmis caafimaad wuxuu caawiyaa daboolka qaraamaha daryaelka caafimaad qofku wuxuu bixiyaa kis lacag ah bil kasta uuna siiyaa marka shirkad cimis ama shaqadiisa ayaa ka jarta jagiisa marqaadaansurugdaaqagomarhadii qofku xanuunsado shirkada cymisku waxay bixinaa qayb ka mid ah qarashka caafimaadka qaarkood cisbitaalada iyo dhakhaatiirtuba ma aqbalaan caamisyada qaarkood oo marka hore iska fiiri markasta weydii in ay aqbalayaan caamiska nooca adiga aada wadato ka hor intaadan aadin marka dhakhtarkaas waa fiker fiican markasta inaad qaadato kaarka caamis iyo aqoonsi sawir leh maadataaaadys n diigaada hore uqaadataamdaboolka caafimaad dabool caafimaad waa muhiim in la haysto waayo daryeelka caafimaad ad waa mid aada qaali u ah dalka mareykanka gudihiisa haddii aadan haysan una bahato inaad aragto dhakhtar ama aada sito isbitaal qarashka oo dhan ayaa jeebkaada ka dhiibi doontaa si kastaba ha ahaatee gobolada qaar waxay qabaan medicade emergency kiishayahada marka kala tasho asigaa ku siin kara macluumaad dheeraad ah oo kaadsiin kara yani haddii lacala ee medikedyada iyo waxay ku saabsan ama emergensiga dhaqaatiirta iyo rugaha caafimaad marka aan ka hadalno xafiis dhaktar iyo rug caafimaad waa meel aad ka heli karto ama aaadsan karto haddii aad xanuunsato ama aada u baahato adeeg caafimaad ee fudud sida tallaal oo kaleeto ama shaybaar ah u bahato tijaabo dhiig iyo wixii lamid ah ee badankooda dhaqaatiirta iyo rugaha caafimaad waxay kugu dhihi eh, balan sameyso laakiin qaarkood waxay bixiyaan adeeg la iska soo galo ballan la-aan cisbitaalada cisbitaal waxa aadaa haddii aada dareento xanuun zaa-ida e inuu jiro haddii dhakhtarkaagu uu ku diro cisbitaalka weyn eh, si lo tijaabiyo markaas ama tijaabo aada usoo sameyso oo dhiigag iyo waxaas ama kombuutaro lagu soo saarayo kaleeto ama qaliin la sameynayo iyo haddii ay kugu dhacdo xaalad emergency oo caafimaad emergency caafimaad waa dhib caafimaad oo kadis ah oo haddana zaa-id ah tusaale miyirka oo kaa taga isku aragto calaamadaha wadna qabadka ama si kadis ah ku qabto xanuun aada u daran eegista caafimaad ee sanadlaha ah marka waa muhiim in adiga iyo qoyskaaga aragtaan dhaktar sanadkiiba mar oo la sameeyo baaris iyo eegitaan caafimaad dhaktarku wuu ku eegayaa xataa haddii aad badqabto qaarkood xanuunyada sida kaankarada waa la arki karaa inta ayna khatar noqon wanmarkaasna waa laga hortagi karaa haddii marba la arko aragtida dhaktar haddii aada booqato dhaktar waa muhiim in aad u sheegtaa sida aad dareemeysid iyo in aada fahamtaa markaas dhaktarka waxa uu kuu sheegayo haddii af ingiriisku kugu yaryahay dhaktarka ama rugta caafimaadka waa in ay ku siiyaan adeeg tarjumaan xaq ayaad u leedahay adeega tarjumaanka waxaa xaq u leedahay in aad isfahamtaan dhaktarkaaga marka sidaas darteed waa inaad heshaa qofku trjumsticmaalka tarjumaanka tarjumaanku mala wadaagi karo umana sheegi karo qof kale waxa adiga iyo dhaktarku aad ka hadasheen macluumaadkaasi waa sir kafogo isticmaalka ilmaha inaad tarjuman ahaansticmaasho dadodyartaaymunaasab maahan in ay maqlaan macluumaadka qaarkood dhaktarka la wadaagaysid aragtida dhakhtarka haddii aadan fahmin dhakhtarka weydii dhaktarka ama tirjawaanka in lagugu soo celiyo waxa ay dhaheen ha ka cabsan su-aal inaad weydiiso daawada marka waa muhiim inaad fahamto sababta aada u qaadaneyso daawada kow sida la yeelayo Uh, daawada dhakhtarku kuu qoray ama sida la yeelo ama sida loo isticmaalo inta jeer oo la qaadanayo maalintiiba iyo goorta la joojinayo qaadashadeeda daawada inaad cunto ku qaadanayso iyo in kaleeto oo adigoo qadeeya ama waxcuninaa wax la cunayso kaleeto iyo in daawadu wax saameyn kale ah leedahay oo inayadu wax kaleeto xanuun ay ku keeni karto daawada lagu qoro oo lagu qoro markaas dhakhtari ku qoro waa in dhakhtari kuu qoraa si aad daawada aad uga qaadatid farmashyaha waa laga yaabaa in aad sii bixiso lacag xitaa adoo haysta caamis ama medikete lacagtaas waxaa la dhahaa kobey qaadashada daawada waa muhiim in aad qaadato daawada sida dhakhtarku kuugu sheegay xitaa hadii aad bilowdo in aad dareento in aad soo bogsanayso ama aada kasii daraysaba daawadu waa ina markasta wada ilaadhaktarku jorji ka yiraahdo haddii aad kasii dareyso waa dhaktarka daawadu ewax ma tarayso haddii aadan raacin tilmaamaha si sax ah wayna sababi kartaa xataa in xanuunku kugu soo laabto markaas xareynta daawada xaqiiji daawad kasta in aad ku xereyso meel ka fog caruurta yaryar ee ku quful qaanad ama saar meel ayna ilmuhu gaari karin caafimaadkaaga marka aan ka hadalno waxaa jira siyaabo kale oo adiga iyo qoyskaagu ugu noolaan kartaan caafimaad qab waxaa ka mid ah cunitaanka cunto ku fiican eeaalamitadoo kaleeto in qofka uu jimacsado aragtida dhakhtarka ah ee sanadlaha ah nin la gato caamis caafimaad oo oo daboola yan kharashaashkaada daryeelka caafimaadka waxaa kaloo macnihiisu yahay in laga fekero qorsheynta reerka mse caruur ayaad u baahantihiin abelmethal qorsheynta reerka ama qoyska oo la qorsheeyo lamaanyaasha qaar waxay qorshaystaan marka ay bilaabayaan reer eh, ilmana ay yeelanayaan lamaanayaasha qaar ayaa go-aansada in ayna yeelan wax caruur ah gebi ahaanba qorsheynta reerku waan eh, wa wado lagu kontaroolo marka uur la yeelanayo iyo imise caruur ayaa la yeelanayaa oo reerku u baahan yahay ninka iyo naagtu waa in ay wada go-aansadaan kadib markii ay si wada jir ah uga wada hadlaan kontaroolka dhalmada marka mareykanka waxaa go-aan ka gaari kartaa goorta marka aad rabto ilmo adoo isticmaalaya waxaa loo sameeyay kontaroolka dhalmada isticmaalka kontaroolka dhalmada kama dhigayo bacrin la-aan ama madhalays kaliya waxay kontarooleen goorta uur qaadaysid waxaa muhiim ah in dhakhtarkaaga kala hadashid nooca kontaroolka dhalista ee saxda ah ee aada heli kartid si kastaba ha ahaatee ma jira nooc kontarool oo dhalmada lagu kontaroolo oo la dhihi karo gebi ahaan ayuu kuu damaanad qaadaa in aad ka hortagto uurka oo weli aadoo qaata ee haddana uur yeelan kartaa laakiin sidan waa sida kaliya lagu dhowri karo ikhtiyaarada kontaroolada dhalmada waxaa jira ikhtiyaaro badan oo la heli karo si loo kontaroolo dhalmada waxaa ka mid oo kaleeta cinjirka ama waxaa loo yaqaano condoms waa nooca kontarool dhalmo kaana ilaalin karo xanuunyada laga qaado galmada ama wasmada sida h i v ads waxaa jira laba nooc oo cinjir galmo ah mid <mimit> waa midka dumarka loogu talagalay midna waamidka ragga loo sameeyey <mimit> dhalmaceliyaha afka laga qaata marka waa kniani afka laga laqo waana lacunaa waa in la cunaa maalin walba waxaa jira marka sidoo kaleeto waxa layiraahdo dipo profera waa carbad la isku duro naagaha ayaa qaata saddexdii bil oo kastamar waxaa kaletoo jira norn way wuxuu u samaysanyahay sida faraanti waxaana la geliyaa skiilka naagta waxay xiranaysaa saddex isbuuc kadibna waa laga saarayaa inta dhiigga caadadu ka socdo marwalba uu dhamaado dhiigga caadadu waxaa la gelinayaa faraanti cusub waxaa kaletoo jiro vwaladhaayo waa qalab u sameysan sida xarafka ta-da kaasoo dhaktari dhigo ilma galeenka haweeneyda waxaa kaletoo jira isigina waxaa kaletoola dhahayo diabram oo cervical cab wuxuu u sameysanyahay sida koob waxaana la geliyaa gudaha siiilka galmada ama wasmada horteed helitaanka dhalmo kontaroolaha em alaabta lagu kontaroolo dhalista waxaa ka heli karta kontaroolka dhalmada ee xafiiska dhakhtarka farmashiga rugta caafimaad ama dukaan caadiya waqtiyada qaar waawaxaa u baahan tahay inuu dhakhtar kuusoo qoro si aada u iibsato kontaroolka dhalmada dhalmo kontarool kasta wuxuu leeyahay qiimo gaar ah haddii aad haysato caymas caafimaad laga yaabee in uu daboolo qarashka dhakhtarka weydiiso sidii aad ku heli lahayd caawimaad xagga qharashka ah kontaroolka dhalmada naagaha qaar way ka baqayaan qaadashada kontaroolka dhalmada marka ugu horeysa waayo waxay aaminsan yihiin inay ka hor joogsanayso inay uur qaadaan ama nin hadduu u tago ayna uur qaadanaynin taasina run maaha marka maraykanka kontaroolka dhalmada waxaa loo isticmaalaa si aada u baahsan waana mid badqab ah oo markawax cabsiya malaha waa joojin kartaa isticmaalka dhalmada kontaroolka hadii aad ubaahato ilmo inaad yeelato oo ilmo dheerada aad u baahato caafimaad wacan adiga iyo qoyskaada marka in la fahmo nidaamka daryaalka caafimaadka ee mareykanka laga mmaarmaan ayuu u yahay si aad u gaarto daryaal caafimaad arag dhaqtarkaaga sanadkiiba mar si ood u sameysto marka baaritaan caafimaad weydiiso tirjubaan haddii aadan fahmeyn dhaqtarka kadibna raac tilmaamaha loo qaato daawada helitaanka daryeel caafimaad oo lagu daray nafaqo cunto iyonwxuu uficanyaaycunto oo fiican iyo aalamiito ama jimicsi adiga iyo qoyskaagu ahshaan wuxuu ka dhigayaa ee eh, eh, idinka dhigayaa kuwa wada xaafimaad qaba